kalahan nure aika ai uyala ofasta bahashaku ala kalahan nure aika ai uyala ofasta bahashaku Ya habia che an elang kalowe Ya habia che an elang kalowe Ya habio che an elang kalowe Ya habio che an elang kalowe نوال عدونو لسكو وضع بيريو زركا إيا عباديا مركي أنتني عريد حسان كاقا دي زبا لحجبي الوادي نوال عدونو Lesku wada qabirayo Sukka iya qabadiya Marki antini uqiri Hasan kaga dedaba Laha jabay ilwaki Alakni mukurraqsa Awa iyo ayyali عرف من مكر أحشاء عوائي أيالي عرف من مكر أحشاء عوائي أيالي عرف من مكر أحشاء عوائي أيالي Dear Kuwaro, Ilahai Arurio, Afimat Kusio, Ibla Kala Iyo Nabat, Illa Dili Kunolo, Illa Dili Kunolo. Dear Kuwaro, ilahay aruriyo aafimaad ku siiyo iftaqaana iyo nabad illa dali ku noolo illa dali ku noolo Uqira Ili gud qayariyo Dimmagan qulayge Dimmarkay uqira Ili gud qayariyo Arribkiyo dimnaiyo Adega weshada Arritki yotimnaha iyo Ilka adega weshada Arritki yotimnaha iyo Ilka adega weshada Arritki yotimnaha iyo Ilka adega weshada
karni mada dalanka arabka gane deftale amrigay intan jiray arabka ba ado kale avella maqawino hadiyal umanara odkarni mada dalanka arabkaaga nedertale amrigay intan jiray alamka wa ado kale avella maqawino hadiyal umanara inayahay qorkooda ay cusub soo baxatahay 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 dheer kuwaaro ilaahay caruuriyo caafimaad ku siiyo ifraxaana iyo nabad ilaadli ku noolo ilaadli ku noolo amre dheer kuwaaro ilaahay caruuriyo caafimaad ku siiyo ifraxaana iyo nabad ilaadli ku noolo ilaadli